maxay Liverpool u baahan tahay si ay ugu guuleysato Premier League kadib guushii Everton? Kooxda Liverpool ayaa hal talaabo u soo dhawaatay hanashada horyaalka Premier League kadib guushii ay ka gaareen Everton ciyaar ka dhacday garoonka Anfield. Kooxda uu hogaaminayo Arne Slot ayaa haatan 12 dhibcood ka sareysa Arsenal, taasoo ah kooxda ugu dhow ee kula tartamaysa hanashada horyaalka. Slot oo bedelay Jurgen Klopp ayaa kaliya hal gool daro la kulmay tan iyo markii uu qabtay xilka tababarnimada, waxaana uu u muuqdaa mid si degdeg ah ugu sii soconaya wadadii uu horey u maray halyeeyii hore ee Liverpool. inkasta oo kooxda laga reebay FA Cup iyo Champions League bishii la soo dhaafay, Liverpool ayaa weli si adag ugu tartamaysa hanashada horyaalka, iyadoo si buuxda u garanaysa wax looga baahan yahay si ay u dhameystirto shaqada. Iyadoo 8 kulan oo horyaalka ah ay weli harsan yihiin, Liverpool waxay u baahan tahay kaliya 13 dhibcood si ay si rasmi ah ugu guuleysato horyaalka Premier League. Reds waxay u baahan tahay inay badiso 4 kulan iyo inay barbaro gasho 1 kulan si ay sidaas u samayso, xitaa haddii Arsenal ay guuleysato dhammaan kulamadeeda haray. dhanka kale, Lamine Yamal oo taariikh cusub ka dhigay kubadda cagta Spain. Xidiga da'da yar ee Barcelona Lamine Yamal ayaa noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa taariikhda kubadda cagta Spain ee gaaray 17 caawin, 41 kulan oo uu saftay xilli ciyaareedkan. Yamal oo 17 jir ah ayaa si isdaba joog ah ugu soo bandhigay qaab ciyaareed heer sare ah kooxda Barcelona, isagoo noqday mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda. Caawintiisa 17 ee xilli ciyaareedkan ayaa timid intii lagu jiray kulankii ay la ciyaareen Atletico Madrid, taasoo sii xoojisay doorkiisa muhiimka ah ee kooxda. Da'yarkan ayaa horay u jabiyay rikooro dhowr ah, wuxuuna noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu da'da yar ee taariikhda La Liga, isagoo sidoo kale horay ugu soo muuqday Champions League.